imtixaanka shahaadiga ah fasalka 8aad ee dugsiga dhexe ayaa maanta ka bilowday guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Laftagareen way weheliyaan xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyay wasiirka wasaaraddaasi ayaa baydhabo ka daahfuray imtixaanaadka. Arday gaaraysa 12,000 oo arday ayaa u fariisatay imtixaanka shahaadiga ah fasalka 8aad ee dugsiyada dhexe Koonfur Galbeed, waxaana loo qorsheeyay in lagu qaado 52 xarumood oo ku kala yaala deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Cali Najah ayaa faahfaahiyay imtixaankan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, xarumaha lagu kala galayo, iyo sidoo kale tirada arday ee u fariisatay imtixaanka. Si guud ahaan ah, ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 12,936 arday degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed. Si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka, sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeenada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed, imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ka qayb qaadanaya waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaanka aan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaya maanta intuu imtixaankan socdana, guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xarumaha imtixaankan lagu qaaday waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iidaysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walba ay imtixaanka ugu fariisanayaan, 14 degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kalaba, in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si rasmi ah u daahfuray imtixaanaadka fasalka 8aad ee dhammaadka dugsiga dhexe ayaa ardayda kula dardaarmay inay raacaan habraacyada imtixaanaadka, isagoo guul ku tilmaamay in tiro inta la'eg oo arday sanadkan ay u fariistaan imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka 8aad ee dhammaadka dugsiga dhexe. Sharaf ay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana maalin taariikhi ah. Runtii markii aan fiiriyay ardayda iyo maanta maalinta ay ku beegan tahay, maalin xasuus la weeye. Waxaan xasuustaa maanta oo kale siday ii ahayd marka maalinkii aan dugsiga dhexe galaaska 8aad ka qalin jabinayay. Maalintii ayada ahayd baan xasuustaa, hadduu Ilaahay yiraaho. Ayadana sidoo kale idiin rajaynayaa inaad noqotaan insha allahu tacaala, aadna guulaysataan imtixaanka, waxbarashadana aada horumar la yaqaan aad ka gaartaan insha allahu. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto, in laga baxo jahliga iyo aqoon la'aanta, si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin. Imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waqtigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey, taasaa Ilaahay mahadiisa ah. Sida la sheegay, ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jabinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira. Dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah, 17,000 oo arday waa guul waxbarasho oo u soo hoyatay bahda waxbarashada iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Sanadkii 5aad oo xiriir ah ayay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed u suuragashay inay qaado imtixaanaadka shahaadiga ah fasalka 8aad ee dhammaadka dugsiga dhexe. Maxamed Ali Baaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Baydhabo. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.